waxa maanta la soo gabagabeeyay kala saaridda mas-uuliyiinta u matali lahaa gobolka awdal komishanka qaranka doorashooyinka somaliland kuwaasi oo imtixaan looga qaadayay hoteelka managas house ee magaalada borama waxaanan kula kulanay goobta hawshani ay ka socoto cabdifataax ibraahim sheekh maxamuud xasan wacays iyo kaltuun sheekh xasan oo ka socday komishanka qaranka iyo axsaabta qaranka somaliland waxaana saxaafadda uga warbixiyey arrimahan iyo sida ay ku soo gabagabeeyeen cabdi fataax ibraahim sheekh oo ku hadlayay afka axsaabta qaranka somaliland waxaana uu sheegay halkaasi waxaa ku matalayaa inuu saddexda xisbi qaran sidaa la sheegay waxaanu la soconnay komishanka waanu la eegaynay qaabka shaqaalaynta iyo nidaamka loo qaadanayo shaqaalaha mustaqbalka waxaan runtii aada iyo aad ugu faraxsannahay qaabka shaqada qaran u socotay oo runtii qaab dee cusub oo wanaagsana komishankana nagu mahadnaqayno waxay nagu qabsoontay qaab aan meel laba khilaaf lahayn xisbiyada qarankuna isku ogol yihiin komishanku qaabku wax wada inaanu raalli ka nahay labadaa gobol baa sida la sheegay noo soo dhammaaday saaxil iyo awdal waa marka laga hadlayo nidaamka doorashooyinka goboladu marka kale way ka bataan intaas nidaamka doorashooyinka labadaa gobol ayaa noo dhammaaday sidoo kale kaltuun sheekh xasan oo iyaduna ku hadlaysay afka komishanka qaranka somaliland ayaa iyaduna waxa ay faahfaahisay sida ay hawshani usoo gabagabeeyeen maanta waxaanu joognaa borama sababta aan noo nimid waxa weeyaan idinkuba sidaa ogeydeen bal in laysla eego maadaama oo lagu jiro waqtigii loogu talagalay in la bilaabo diiwaangelinta codbixinta shaqaalihii ka shaqeyn lahaa shaqaalahaas oo hore aanu saxaysiinay in badan aanu gelinay saxaafadda shaqaalahaas ayaan markaa u nimid qaadashadoodii iyo kala saaristoodii runtii waxaan wada soconnay waxa weyaan xisbiyada qaranka saddexda xisbi madaxdooda iyo saddex xubnood oo ka mid ah komishanka qaranka si markaa iskula eegaan bal dadka halkaasi buuxin kara xubnaha noqon kara ee mustaqbalka ka shaqeyn doona howlaha loo egman doono ujeedada ugu badan horta aan oonimid intaasay ahayd gobollada anaga aan usoo baxnay waa saaxil awdal iyo maroodi jeex marka weli waxaa noo dhiman gobolka maroodi jeex si kastaba ha ahaatee magaalada borama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa buuxdhaafiyey ardayda ka soo baxay jaamacadaha kuwaasi oo inta badan ay la soo daristo shaqo la'aan isla markaasina soo buuxdhaafiya kana qayb gala goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka ku aadan dhinaca shaqada maxamed cabdilaahi dabshid abeed.com magaalada borama